halkan idin muuqdo waa hoteelka Nurdoob ee magaalada Jowhar ee maalin ka hor lala beegsaday gaari diyaanaha oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa isla markaana sababay dhimashada laba ruux oo shacab iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle isla markaana dhaawacooda loo qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya iyadoo qarxani uu sababay burbur ismiyaal dhowr ah oo ka agdhawaa agagaarka hoteelka Nurdoob ee magaalada Jowhar waxaana maanta laga sameynayaa olole nadaafadeed oo isxilqaan ah taasi oo lagu dayactirayo goobihii saameynta ba'an uu ku reebtay qarxii isnidaaminta ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka shabeellaha dhexe fartuun aadan xeefo iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka shabeellaha dhexe ayaa horkacayo ololahan isxilqaanta iyadoo bulshada ay ugu baaqeen in ay si weyn uga qayb qaataan howlahan bidac soo celinta ee lagu dayactirayo halkani iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Jowhar waxay sidoo kale tacsi u dirtay dadkii ku waxyeeloobay qaraxani iyadoo sidoo kalena dadka ku dhaawacmay qaraxani caafimaad degdeg ah bay ugu rajaysay bismillaah maanta waxaan isugu soo baxnay haweenkii iyo dhalinyarada bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka sameeyaan nadaafad meeshii dhibaatada ay ka dhacday alxamdulillaah markii hore waxaan u tacsiinayaa dadkii geerida ay ka dadka ay ka dhinteen waxaan leeyahay naxariis janaalaha si idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo dadka mas'uuliyiinta ee naga dhaawacna waxaan leeyahay caafimaad Allah siiyo maxay ahayd tola madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo wasiirada iyo dhamaan gudiga oo soo saaray gudiga gurmadka oo soo saaray madaxweynahan ugu mahadcelinaa qof kasta oo ku nool degmada Jowharna waxaan ka rajaynayaa ololahan isxilqaanka inuu qayb ka qaato ilaahay baa ku mahadsan in meesha dhibaato badan aysan ka dhicin oo dad badan aysan ku geeriyoonin laakiin hantiya ku burburtay oo dad shacab leeyahay guryaha ku burbureen marka waxaan rajaynayaa hadii ilaahay raali ka noqdo inaan kasoo kaba doono dadka isxilqaanka ka shaqeynaya inay ku mahadsan yihiin dhalinyaradii haweenkii bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta laftirkooda oo qayb ka ahaa telefishinadan waan u mahadcelinayaa oo iyagana saaka ilaa hadeer markasta barnaamijka markuu dhibaatada dhacday ilaa hadeer heeganka ugu jiray in dadka ay u tabiyaan waxa magaalada ka dhacay waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii meesha ku geeriyooday anigu ku hadlayay magaca dhalinyarada gobolka shabeellaha dhexe waxaan caafimaad u rajaynayaa mas-uuliyiintii naga dhaawacmay ilaahay inuu u boogo dhay ilaahay caafimaad siiyo dadkii hantida ay ka burburteen ayagana in ilaahay bedel qeyr qabo oo siiyo sida dhismihii ay u fuday ilaahay waa ka rajaynayaa iyo dadkii markaas dhibaatada kale ay soo gaartay dhaawacyada fudfudud ahaa waxaa ka mid ahaa cunug aad u da'yar oo yaris oo sanad xitaa aan gaarin dadkii dhaawaca ka mid ahaa oo hal famil ahaa marka ilaahay caafimaad ha siiyo ayagana dadka ololaha isxilqaan ka shaqeynaya haweenkii dhalinyarada guud ahaan inay ka sii wadaan isxilqaankaas aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun bismillaah ilaahay baa mahad iskale masiibadii ka dhacday halkan sidii loo maleeyahay ilaahay ka saqiray ruuxa iyo maxaan ku raadayay lama helo laakiin hanti waa insha allah in la helaan rajaynaa insha allah marka ilaahay intii dhimatayna allah u naxariisto intii dhaawacna allah u booga dhayaan leenahay taas intaas waa intii taxsiyeynta ahayd mataqaanaay annagana annagoo ah ururka haweenka dhalinyarada maxaan ku raadayay bulshada waxaan ku leeyahay rayidka arrin oo maxaan ku leeyahay isxilqaan ku timid sameynayaan maxaan ku raadayay nadaafad wixii anaga nooga aadanay marka anaga nafna ma keeni karna maalna ma keeni karna laakiin wixii anaga isxilqaan ahan ma taqaanay waxaan rabnaa inaan ka qabanno insha allah haddana waa ka qabanay waan rajaynaynaa insha allah intay socoto inaan maxay ahayd intay ka dhamaanayso nadaafada sinan aan sameynaa rajaynaa anagoon kala harin insha allah bulshada maxay ahayd degmada Jowhar waxaan ku raadayay insha allah taala waxaan leeyahay waliba aan ku baaqaa hal yimaado dalku waa dalkiini degmadu waa degmadiini ummada waxaan ku leeyahay isxilqaan waxa ku qabsato waxa waa hal qof oo kaliya magaalada ma sameyn karto mana qurxi karto maalmada insha allah ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen gudi baaris ah uu u magacaabay dadkii ku waxyeeloobay qaraxani Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun warbaahinta Shabeelle Jowhar ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed